bara saabka gobolka gabeley yusuf ibrahim gedi oo aanu wax ka weydiinay in uu wax ka og yahay amarkan in lagu joojiyay musharax madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka waxaana bara saabku sheegay in aanay la soo socodsiinin waftigaasi in ay gobolkan imanayaan isaga oo sheegay in ay joojiyeen ciidamada booliis isla markaasina ay iyagu amarkaasi fuliyeen markii iftiibaxayo ay u socdo oo xisbi yahay oo aan oran jirin waxay soo sameeyaa wada hadal brotokol ee soo sameeyaa waa imanayna ayaa loo baahnay ilaa haddaba jamaal cali xuseen iyo amni iyo fahmi saciid iyo cid kale toobaan u cidaan lahayo bitaan ilenna goolkiini caawan ilenna goolkiini midna kama maqo qoraala kama hayno afna kama hayno talabaad waxa weeye waxaanu ku hanabale saaxa iskuulad iyo ciidamadii caruurtii la yaha jabila waftii baa idinayo mikrofono kuwa kii bulshooyinka ahaa ay mikrofono magaalada dhexmarayaan aabsiyay ayaa waa kuma helo ya haddaba qolada midhaadeen waxay madaxweynaha tagin dee waxaa hadlayaa oo looma baahnee brotokol ama qoraan noo soo qoraan ama by telefon noo soo sheegay abdulkii bilaabo imaan maayo ma baxin bilis waa iyagaa xuusiyay dee waxa weeye madaxweynuhu wuxuu u yimi qalin jirin gobolkiisu ka cabsaday weliba intaasoo goomo haddii looma dhigo dibu dhigo shaqada asagoo safaro shaqa iyaa meshao ay kasoo horjoogaymaadeen ayuu yihi oo dibu dhiga dibu dhigay tiinu ku yimi wax siyaasadana ka muhadal xisbiga uma ololayn gudoomiyaha guddida nabadgelyada ee golaha deegaanka degmada gabeley cabdicasiis cabdilaahi ismaaciil iyo mahdi maxamed xaashi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada gabeley isla markaasina kasoo kala baxay xisbiga ucud iyo wadani ayaa wax laga xumaaday ku tilmaamay amarkani lagaga hor joogsaday musharaxa madaxweynenimo iyaga oo ka hadlayana waxay yidhaahdeen anigoo ah gudoomiye amniga maanta waxaa ka jira gabeley rabshado aad u tiro badan oo ay dhallinyaradii gobolka ee jamaal soo dhaweyn lahaa lagu hostaaya inay soo dhaweeyaan jamaal cali xuseen deeto waxaa dhacday inay isku dhac yimaado waxaa dhacday inay dhalinyarta kacaan waxaan arkayaa dhalinyar xamaasadaysan oo faashista waxaan leeyahay waxa uu xabsteedina amni darro xukuumadda ay gobolka gabeley waxaan leeyahay dadweynuhu qasab kulmiya ku noqon maayaan dadka xisbiga ucid taageeraya iyo dadka taageeraya xisbiga wadani waxa weeye in way soo dhaweynayaan madaxda qaranka waxaan leeyahay haddii xalig iyo lagula kaco waxaan shalay tola ahayd markii kulmiye laga celiyey siyaayo hogaamiye laga celiyey ee kadalka waxay ka dhiigiyey shacabka gabeley yaa rasoo ka dhiigiyey maanta waxaan leeyahay siiraay wax shalay tola halka taagnay ayuu maanta jamaca xusan taagan yahay ayuu maanta taagan yahay cabdiraxiib raw waxa weeye dib u eeg baan leeyahay waxay soo maray aniga oo ah xildhibaan kastoo baxay golaha deegaanka ee degmada gabeley waxaan aada iyo aada uga xumahay oo ay karaamo darro ku tahay xukuumadda oo maanta shicirka reer gabeley ay aada ugu xumanayaan qof kasta oo waxgaridna oo aada ugu xumanaya sidii adiga ay kugu damqanayeen maalinti halkaa lagu celinaya ayay ugu damqanayaan shicirka reer gabeley taageeradii maanta xisbiga ucud uu ku lahaa gobolka maanta way sii laba jabaaratay sababta keligta inay sii laba jabaaratana adiga xukuumadda ayaa cod ballaaran uga samaysay xisbiga ucud wax intaa kaatilo laisku celiyana lagaga joogmaayo gobolka gobolku waa gobolkaagii dadku waa dadkaagii anagu waa kuu joognaa dadkaagu way kuu joogaan waxaan kulanahay marna taa u jexjexin waxa weya taasna biyada ina kaatilo lagu celiyo kulbalinka madeendaabkeeda ayaa uu ku celiyo iyada ayay u taallatay shadaga la raaci waa maxamed xasan sheekh maxamed juba sumsa tv magaalada gabeley.